wa runtii waa qayla dhaan baaq waa isbaraarujin waa dadka soomaaliyeed ee la'aanaya sidii wax loogu qaban lahaa iyo inaanu isku filaasho gaadhno dadka inagu gacanteena aan wax ugu qabanno aad iyo aad baad u mahadsan tahay naw dhinaca dowladda dhowr arrimood baan doonayaa inaan sheego midi waxa weeye lacagaha ay noo suuro gashay in World Bank iyo baananka kale la xidhiidha ay abaaraha wax kaga qabtaan degdega waxna waa waqtiga dheera iyo waqtiga dhexe waxna waa wax maanta si lawada ogyahay baanankaasi waxay ka shaqeeyaan waqtiga dhexe iyo waqtiga dheer bay ka shaqeeyaan waxay emergency-ya runtii waxay u daayaan jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo inta la halmaasha iyo wadannada caadatan iyaguna bilateral wuxuu siiya dalka ayay ku daayaan laakiin haddana waan ka maarmi weynay abaartan iyo baaxadda ay leedahay marka la eego inay baananku wax ka qaataan arrintan ka qayb qaataan sidaa daraaddeed World Banka mashaariicuunala leeyahay baa jira oo xataa intoo la yidhaahdo waa urgent haddana urgentkoodu waqti dheer yahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu hormoodna ugu noqday inaan baananka la negosheed garayno waa la negosheed garaynay waxaa maalin dhaweyd markaa briefing aan bixinaya aan sheegay in shan iyo afartan milyan oo dollar ay mashaariicda kasoo dheegdheegeen meel isugu keeneen oo ay dabeetana yidhaahdeen aan ka wada shaqayno sidii si degdega lacagta loogu hirgelin lahaa iyo isticmaalkeeda ayay runtii sheegeen taasaa markaa stagekii ugu dambeeyey maraysa macnaheeduna yahay waxa weeye ayagu runtii cash ma soo wareejiyaan si aad u wada ogtihiin waxay suuro gelinayaan in lacagtaasi ay mutaax noo tahay laakiin ciddii geyn lahayd laga wada shaqeeyo waxaanay jecel yihiin cidda geynaysa inay tahay ciddii already involved ku ah meesha ay joogta hay-adaha jooga uunbay yidhaahdaan kuwaa la negosheed gareeyo iyaga laftoodao haydinla shaqeeyaano cunto baad iyo biyo wixii loo baahayay meesha ha geeyaan ayay odhanayaan kuwaasaa markaa dabayaaqadeedii aan ku jirnaa waxaa jira qaar already aan la leenahay contract la leenahay agreements oo aan amendment ku samaynayno qaar waa UN-ka hay-adaha ka socda WFP-da iyo UNICEF iyo EFAO qaarna waxaa weeyaan NGO-yo bilateralku wax soo mariyaan UK baa wax soo marisa Maraykanka wax soo mariya kuwaa laftooda cilaaqaad aan la leenahay baa iyagana negotiationkoodii la wadaa marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaare iyo martida sharafta leh inay arrintaasi wax weyn inala qaban doonto ayaan filayaa xagga dowladda lafteeda budgetka waxaa jira lacagan marku ballan qaadnay oo ahayd $1 million $1 million-kaas alla xaal ogi waxna waan bixinay wixii kalena waa ku tala jiraa inaan runtii aan bixino arrintani waa arrin degdega weeye degdega waa ka warhaynaa sidii markaa loo bixin karayo ayaan iyadana ula shaqaynaa wasiiradda ku shaqada leh iyo guddidaba waxaan doonaya inaan ku daro ra-iisul wasaare intaas horta waxa weeyaan wixii lacag iyo wixii ku saabsan amaan meel kale kasoo dheegnay ama annaga laftayadu aan ku tali jirno aan wax ka bixinno waxaan ku darayaa abaaraha soo noqnoqday sida looga hadlayay maanta waxaad moodaa inaan ku wada baraarugsannahay inay tahay inaan waqtiga fog eegno oo anay abaaraan soo noqnoqday inagu soo noqnoqon intii la hadlayay ra-iisul wasaare waxay igu soo dhacday 1970-kii 1970-kii radio muqdisho war ka soo baxayay maalintaas waxaan ka mid ahaa ardaydii af soomaaliga dibadda loogu diray waxaan joognay sanaag magaalo yar oo awrboogays la yidhaah ayaan joognay oo 100 mayl dhinaca koonfureed u jirta cerigaabo waxaa laga hadlayaa shir shalay oo kale la qabtay halkan lagu qabtay muqdisho ayaan radio ka dhegaysanaynaa bilan rafle guuleed baan u malaynayaa ninkii narrationka sameynay inuu ahaa abaartaasu ka warramay abaar daba dheeraa inagu dhacday qaar kaloo ka horreeyay buu ka warramay solutionka wuxuu noqday buu yidhi dadka dhulkaa ku nool in lasoo raro maalintaasuu sheegay in lasoo raro oo dujuuma iyo kurtin waari maqalka maalintaas ay ugu horreysay ee la keeno waxaan uga gol leeyahay waxa weeye
maalintaa marka laga soo bilaabay intii ka horreysay ilaa maanta sannad walba intaan isku nimaadno inaan barooranno yaa dalkana barwaaqo leeyahay oo biyo iyo baadba leeyahay hortayna waa la yidhi inaan sannad walba barooranno waxbaa ku khaldan waxaa ku khaldan ayay tahay in laga wada hadlo oo meel la isla dhigo waxaa ku khaldani waxa weeye adduunka wax walba waa la eegay ra-iisul wasaare raalli igaada haddaan ka yarbo xadka laakiin waa relative weeye waa la eegay abaartu markay dhacdo abaar horta waa biyowaa iyo cuntadii xoolay ka yaraatay leanna cuntadu biyaha ku soo baxdaa adduunkao dhan bay ka dhacdaa taasi abaartu hadday dhacdo waxaa jira xoolo aan waxba noqonoo loo baahnin aan biyo loo baahnin biyo kaloo loogu talagalay la siiyo waxaa jirta waa number one-ka weyaan number two waxa weeye in xooluhu yar daciifaan waxoogaa oo dabeetana biyihii soo gaadhaan iyagoon dhiman yaa waxaa jirta ta saddexaad oo ah in xooluhu madhaan laakiin intaan dadka dhibaata gaadhin waa wax qoran oo statistics oo adduunka yaalla weeye xooluhu intaanay dhammaan ama roob la keeno ama biyo kale la keeno abaar dad ku dhinto adduunka soomaaliya baa jirta maanta abaar dad ku dhinto waxaasoo dhinta lasoo maro dad ku dhintaan oo qofku intuu macaluula iska dhinto halkan maanta halkan joogno inagun baa jirna soomaaliyan baa jirta across the world waxaa markaa loo baahan yahay inaynaan qiiroon marka roobku di'i waaye intaasi webi baan leenahay oo labadaa taqaanaan mooyaane qaar kale oo badan baa jira spring saa u soo boodayaa jira meelaha qaar aan waan ogahay oo biyo la-aan loo malayn inay yihiin dee dadku hadday wixii yaalay waxba ku dari waayaan dhibaatadaasa weligeed bay nahaysanaysaa maanta waxa aan aad ugu faraxsanahay waxa weeye labada bilyan ee dollar ee dalkan soo galay 24-kii bilood ee ugu dambeeyey intooda badani arrimahaasay adres garaynayaan yaa baxnaano mashruuca la yidhaah biyoole mashruuca la yidhaah ka kale biyaha ah isagana biyaha la yidhaah grand waterka la yidhaah yacni waxay adres garaynayaan arrintaasay doonayaan inay wax ka qabtaan in the long run ra-iisul wasaare waxaan kusoo gaabinaya waxa weeye dalkani biyo baadba waa leeyahay innagaa ka seexanay haatana waan isla wada garanay oo dad badan baa ka dhawaajiyay arrintaas intaasaan kusoo gabagabinaya ra-iisul wasaare assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu